That's it. When he. بسم الله الرحمن الرحيم ولو تروا إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم أجل هذا أبد بارين تار صوماليا تاتم غسان مدير عجا جاغم كوبي سبن كاي كوبي أفرتن كاي عمي تبان وحا عمين غسان أول سبا تعب مكاي كاي تغالسا كلا سرون وحيا سندي سني كاي أعوى سنين وعلي جاء مرة بعدين برنامج في قاعدة إنه ولي مصطفى حاجنو أقول اليوم من رسم غير كل مصطفى حاجنو oo Soomaaliya aad iyo aad uga muuqday 11 sanadood ee uu ka talinayay siyaasadda iyo kooxda yar ee ay wada shaqaysaa. Marka umurahaas oo dhan oo aad iyo aad qaar la yaab u leh ayaan jeclahay intaan ka taabanno inaynu markaa ka haasanno waxyaabahan ku malaynayna inay u sababta yihiin iyo waxay ina gooneysiiyeen iyo sida wax looga qaban karo. Waxyaabahan la yaab karay Soomaaliya jiri jireen in waa arrin 11 sanadood waxaa ka mid ah dad dowladnimada haysta ama xitaa oo soo horeyn una diyaar ahayn maalinna inay ka wareegaan. doonaya inay u boqonaadaan soomaalida oo weligood iyo allahood ay haystaan xitaa haddii soomaalidu ay ku maaranayso salada iyo maamulka ay ku waraan waxaan dad dadka inkaa jiray oo ka degdega markaaba lacag malaayiina u helay oo u samaystay oo wixii ummadda ka dhaxan lahaa keligood iyagu yeeshay oo markaana wax yeelaya dhaqaalihii waddanka iyo ummadda qaranka soo geli lahaa waxa kaloo aanu soomaaliya ku aadnay oo maantadan haystataa yarna dad kale oo sugula la siiyey oo waxyaaba laga dhigay ah aanay ahayn jirin oo awoodda ay yeeshay iyo xataaba noqotay oo iyaguna u diyaara awooddooda wax kasta oo soomaali soo gaaraya dhibaato iyo umaddeeda iyo dalkeedaba inay dhag u dhigin ee iyagu awoodda la siiyey ay ku shaqaystaan waxna ku toonsadaan sababa ay uroorsadeen kuna joogjoogsadaan kuwa loo diray inay ciqaabaan ee lagu siiyey awoodda marka qaala soomaaliya waxay jirtaa way ognahay inay jiraan dad aan xiri karin wax kasta oo ay sameeyaan xitaa hadday dad soo laayaan aan xiri karin oo ka sarreeya sharciga oo aynu ognahay inaanu soomaaliya oo maanta qanacay oo rajaa islaamiya aanay jirin inay jiraan haddana waxaa iyagu ka raalli ahayn eega iyo uun oo gaajada iyo dunigu wejigooda uu ka muuqdo oo aad muddo sidii xoola buka oo dawo u baahan iyo in dib loo abuuro indhuhu wax ka eegaya umaanana caawa ka hadlayna waxaan jecelahay waxaasoo dhan oo la yaab leh sideebay uga dhalan kareen waddankeenna una jiri kareen 11 sanadood ee loogu dulqaaday maxaase maanta laga qaban karaa waayo uma shaqayn oo taasina marka ay noqdeen baacmishariga qaar ummadda cunaya oo ka mid ah bahalo ama xasharaad sidex kale dadka oo cunaya aanay ahayn baacmishariga dad dhaqanku wax ku kubinaya guud ahaanba waxa soomaaliya ka soo baxa ee dhaqaaqa dalku uu ku barbaanayo